ciidanka booliiska qeybta guud gaar ahaan ciidanka saldhiga degmada howlwadaag ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo kamid ah burcad hubeysan oo dhacu geysata dadka dega xaafadaha kala duwan ee degmada howlwadaag ee gobolka banaadir ciidanka ayaa labada nin ka qabtay gudaha suuqa weyn ee bakaaraha fiidnimadii hore ee xalay iyago oo dadka ku dhacay mindiyo iyo waxyaabo la mid ah dhanka kale ciidanka saldhiga deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho ayaa iyaguna soo qabtay labo kamid ah koox ka ganacsata waxyaabaha mankadooriya kuwaasi oo ku yiminaya xiligii laga soo qabtay goob ay ku lahaayeen deegaanka ceelasha biyaha warar kasoo baxay taliiska ee qeybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa lagu sheegay in markasta uu u taagan yahay sugida amniga caasimada iyo deegaanada kale ee ka taadsan si loo ciribtiro kooxaha burcada huweysan ah waliba kuwa ganacsatada waxyaabaha maanka dooriya ee dhibka ku haya bulshada soomaaliyeed